anigu waaye kaltuumo cooking walaalahayga meel kasta adduunka joogtiin waan ii salaamay. waxaan rabaa maanta insha Allah inaan sameeyo chicken KFC. masha Allah waxaan u baahanahay nus litir caano koob iyo bar waaye. waxaan kaloo u baahanahay qaando liin. waxaan kaloo rabaa insha Allah hal xabo kuna. waxaan kaloo meeshan ku haystaa insha Allah filfil madow. waxaan kaloo u baahanahay xawaaji kaari hal qaandada yarista oo shaaha lagu wato. waxaan kaloo u baahanahay basbaas gaduud hal qaando boodar ah. waxaan kaloo u baahanahay qaandada yarista sidoo kale iyadana cusbe. waxaan kaloo ku darsanaa insha Allah hal qaando toonta shiidan. waan isku qasaneynaa. waxaan kaloo rabaa insha Allah chickenka waxaa waaye hal kiilo yacni aan u qiyaastay. waa kana waxaa aday u taqaana kilo chicken dooro dijaaj halkaasa. waa isku qasaa insha Allah. waxaan dhigaynaa muddo ada hal saac ama 2 saac insha Allah. waa kaasa chickenka waxaa waaye haddaa adiga hal saac iyo 2 saac hal saac way yartaa laakiin 2 saacna ka dhigi sidaa fiican. marka 2 saac haddaa dhigatid waxaa waaye talaajadan gashana haddaa rabo ama meesha banaanka i yaalaysaa. waa isku soo laabanayna insha Allah. waa ka hadda waa soo laabanay 2 saac kadib insha Allah. 2 saac kadib chickenka waa kana. hadda waxaan u baahanahay koob iyo bar oo bur ah. waa 350 gram. waxaa kaloo u baahanahay waraango nus koob waa 100 gram. waxaan kaloo u baahanahay insha Allah filfil basbaas gaduud waa kana filfil madow hal qaando cusbe. qaandadaasaan ku cabirtay halkan qaando waa kuligeeda. sanjabiil xawaaji jaal xawaaji kaari waxaa taqaanid toonta shiidan. kuligeeda isku qasayna hadda insha Allah. kuligeeda hadda isku qasayna maasha Allah. waxaan sameynaynaa chickenka biyo kasoo bixinaynaa caani kasoo bixinaynaa. burkaan dhex gelinaynaa laakiin kuma riixayna. burka gudahana ka gelin waaye. burka waa kaasa si fiican dhex geli. hadda saas ugu riixda cajiinay kaa noqonaysaa. markaana yeelaysaa waxaa u baahanahay biyo caadi waaye. biyahan waa biyo dhexdhexaad yacni mana kullo mana qaboobana.
هكذا حرنا شن من هذا كويننا سكن هذا بركان كسو علينا مرلوات لو مرة وباهنتها هذا سيدو كلا تايليسا si qafiif baa loo baahan yahay ma si culus looma baahno inuu samaysid kaasa خفيف وناخذه ما شاء الله haddana waxaan u baahannahay mid kala soo baxsanaynaa chicken-ka waa kana halkan burkaan ku ridaynaa aniga telefoona ka duwaa kaamera ma haysti insha allah kaamera soo iibsanaynaa haduu ilaahi yiraahdo haddana waa kana waxaan rabnaa biyaha haddana malaadna gelino kow labo saddex afar shan waana ka bixisaa burkaan kusoo celinayna haddana sida dhaxda ceeriinkaaga naqanin waaye inta 3 saacadood waxa loo haayo ama 2 saacadood caanaha waqti kasto caanaha ay ku daahisid waxa chicken-kaaga wax ku naqaa ma sha Allah si fiican ku naqanaa waqtiga ay yareysidna waxaad ogaataa inuu yani sida rabin ku naqanaynin markaas laba xabo nit saada kaasa saasoo noqda ma sha Allah haddana yaqaan chicken-ka gees uu noo yaalaa marka uu ninka dheer yahay yani kaamirada iska yar وكاسة بيها قلنا كو لبو صدح أفر شن صار هنا هذا واكاسة ونسوي دميه وحارة إن شاء الله قيبت الدوس ناقيه إن شاء الله هاكنا هذا حسبينا إن شاء الله سليدة وكشونينا هذا حارنا سليدة ما شاء الله وحين نوطها كلال حاد يعني إن عقبوه مو بدنا لكن سوي كلاشة ما شاء الله هذا سليدة قدودة مفيعنة هذا كردنا بسم الله الرحمن الرحيم حبة لبعضها كردنا إن شاء الله سليدة بدن طويل فيها أنت هذا سليدة يرفعي في عم فوق الدبليسي هذيك كده بنت حتى سيد أعرف مكون قناة كيف يعني وحاتي عن لو حبة أما هالحبة لا أتبتي وفيعان دا كده بيزن فيعنا هذا وقت ما شاء الله يبقى أقاذي وقت ما شاء الله خير أنا أبننا بإلهي رابع خير كدب
ولا دماغنا في خلينا توصل بسيطة إن شاء الله. قارنا إن شاء الله تصفورينا وكنا جبن هذا إن شاء الله كسر دبنا ما شاء الله. markaas soo wada duba isku soo laabanayna insha Allah kulligood soo dhameystiro. ما شاء الله كيف سي وحيرنا ودي إن شاء الله. ما شاء الله دو حروان لو دي جدا بيكنا كسارة كاسينا نقطة إن شاء الله وأني تساعد في السنة سدوية هاي يعني هذا إن شاء الله بحثي سفيرنا سيدنا نقضي. بسم الله وكل لي هاي وكاسا لحديث واحد دقيق ملهم هذا كله ليها أكاسا ما شاء الله هذا كله ليها.